assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada warar naga soo gaaraya dalka turkiga waxaa dhowaan tagay dalka turkiga taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed taliya jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa waxaa la sheegayaa inuu u tagay dalkaasi inuu u soo xiro tababar ciidamada qalabka sida ee gaar ahaan kuwa komandoska gorgor qaybtooda sagaalaad. Odawa ayaa sidoo kale wuxuu arrimaha xiriirka labada dal ee dhanka militariga ee dowladda turkiga lagu hadli doonaa arrimo badan oo khuseeya xiriirka militari ee ka dhexeeya labada dowlado. Waxaa sidoo kale maanta uu tababarkii usoo dhammaaday guuta ururka tobnaad guutada 18aad ciidamada gorgor ee komandoska dalka Soomaaliya. Tababarkii ay in dhowaale ay ku qaadanayeen Turkisom dugsiga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu soo gabagabeysmay xirfadii iyo tababarkii ciidamada ee heerka sare ay ku baranayeen. Halkaas waxaa sidoo kale ay ku soo bandhigeen xirfadoodii ay barteen oo ay aada ugu reeyaanayaasha ciidamada qalabka sida iyo tababarayaashoodii kasoo qayb galay xaflada bandhiga tababarkoodii.